السلام عليكم. وأحمد عين سنة، أحمد عين سنة مانتا محاو وضع أو يوتيوب كأحمد عين سنة إذن كل وذاقي وحان وضعي ووح وين لقاها قاية مقال كاغا وحيا بسي وحان رباه إن آن وح مستقبل كاغا وناجية إيو تلمان إن آن كسيو كلية تلمان ما آها بلسه إن آن كسيو إفتين آلا تكتو وآد نرش هذا وحبدا أو كم إذا آد كم عريسو وحان كوة دا مركا كان بوك آد أو قيمة بدا كتاب آد أوين أو قيمه سو أوين يحي أقوان تكون جرتاي أي وين تاي أيان كوة داي أو أو قري ديكتور كالليل هذا راقب السرجاني وحا أو كهلا يا بوكا كاني لبا أقوانوت أو إنوانو أرقمو إن أي لبا إسكوهر جيديهين بلسيسوغو uu sheegayo oo uu ku soo bandhigayo in labada aqoonoodba ay muhiim yihiin dadka muslimka ana maanta ay aad ugu baahan yihiin. Buugga kani waxa uu ku qoran yahay luqadda carabeed. Qofkii fahmaya waa uu fahmi karaa, qofkii translate yiraahda oo isku daya inuu tarjumtana waa uu awoodaa oo luqadda ingiriiska waa uu u tarjuman karaa ama luqadda uu rabo. Buugga kan waxaad ka heli kartaa Google-ka magaciisa waxaa la dhahaa Al-Ilm wa Bina'ul Umam, waxa uuna ku qoran yahay luqadda carabeed maadaama uu sheekh qoray uu yahay sheekh Masar u dhashay diktoor weyn oo taariikhda Islaamka iyo ka hadla horumarinta ummadda Islaamka si guudba wax badanna ka qoray. Waxa uu ugu magac daray cilmiga ama aqoonta iyo sida ay ummadaha u dhisto. Haddaba buugga kan waxa uu qaybiyey diktoorku lix fasal ama lix jabtar ayaa uu qaybiyey. Lixda jabtar waxa uu kaga hadlayaa si guud buugga marka aan nidhaahno aqoonta maadiga ah iyo aqoonta diiniga ah ma isku hor imanayaan, ma wada socon karaan, ma awoodo in aan hadda halkan ku soo wada gudbiyo maadaama uu dadku ay inta badan muuqaalka dheer ka daalaan. Balse waxaan rabaa lixda jabtar in aan ciwaanadooda ku dulmaro, kadibna adigu inta aad qiimihiisa ogaatid inaad halkaa ka sii raacdo, saasna aad ku raadsato aadna ka soo dejisato haddii aad u baahan tahay Google-ka telefoonkaaga ama laptop-kaagana aad ku akhrisato. Jabtarka koowaad waxa uu kaga hadlayaa aqoonta iyo Islaamku sida uu u arko, arintaas oo uu aad ugu nuxnuxsaday in Islaamku uu ahaa markii ugu horreysay tawrad aqooneed oo soo baxday xilli aysan jirin aqoon ummadana ay hadhaysay ama ummadii xilliga nooleed ay hadhaysay jahli iyo aqoon darro. Waxaan jeclaan lahaa adigu daawade in aad halkaasi ka sii wadato oo aad wax badan ka ogaato intaad akhrido buugga kan Islaamku iyo sida uu arko aqoonta. Jabtarka labaad ayaa waxa uu kaga hadlayaa waa arrin aad muhiim u ahee aqoonta iyo qaybaheeda. Waxaan ka wadaa cilmiga iyo sinta uu qaybsamo. Waxa uu u qaybinayaa marka kan cilmigii maadiga ahaa oo isagu ula baxay cilmigii nolosha oo uu diidan yahay in la yidhaahdo maadi ama dunawi, oo uu leeyahay waa cilmi nolosha bini aadamka qurxinaya, iyo cilmiga shareecada isaga oo jabtarkana kaga hadlaya in aqoonta maadiga ahi ay qiimo weyn ummadda muslimka u leedahay haddii aan la baranna oo xilligan haatan oo la joogo teknolojiyadii iyo aqoontii badatayna ay ummadda muslimkii dunida ka hadhayso haddii ay cilmigaasi ay siin weydo ahmiyad weyn. Dhanka kalena cilmiga shareecada ayuu si weyn iyo diinta cilmiga diiniga ah ayuu si weyn u soo bandhigayaa iyo in aysan sax ahayn in ummadda muslimka ah ay cilmigaasi moogaato. Waana cilmiga ay ilaaheeda ay ku garanayso amaba dadka muslimka ah ay ilaahooda ku garanayaan. Jabtarka saddexaad marka uu u gudbay ayaa waxa uu si gaar ah uga hadlayaa waaqica ummadda muslimka ah ama caalamka islaamku xaaladda uu ku jiro maanta isaga oo isu barbar dhigaya xaaladihii uu soo maray iyo maanta si guudba ummadda muslimka iyo markii aqoon la yidhaahdo xaaladda ay maanta ku jirto.
conditionka ay ku jirto situationkeedu waxa uu yahay ayaa u soo bandhigaya isagoo ka eegaya dhanka aqoonta iyo jahliga ka jira caalamulislaami soona bandhigaya statistics badan ama cilmi baarisyo badan oo dunida laga sameeyey isaga oo ka dhex raadinaya ummadda muslimka ah ama dowladaha muslimka ah ee ka dhex muuqda statistics-kaasi la sameeyo waxaana haddii aad hoos u sii raacdo wax badan ka ogaanaysaa in ummadda muslimka ee maanta aqoontii maadiga ay aad uga dambayso ummadaha kale jabtarka afraad ayaa waxa uu aad ugu nuuxnuuxsaday fasiraad badanna ka bixiyey iyo fahansiin badan islaamku iyo culumta maadiga ah sida uu arko isaga oo sheegay in sida ay dadku aaminsan yihiin in aysan ahayn oo cilmiga maadiga iyo diiniga ayna iska hor imanaynin balse cilmiga maadiga ah haddii niyad fiicanna la yimaado isagana laga ajirsiinba oo haddii aad aqoontan u baranayso in aad muslimka ku koryeesho in uu ilaahay kaa ajirsiinayo waxaa jira oo arrimaha cajiibka ah ee uu ku sheegay ka mid ah buugga dhexdiisa waxyaaba uu ku sheegay waxa uu dhahay aayad qur-aan ah ama laba aayadood oo waxaa jira qur-aanka ku jira gaar ahaan suuratu ee faatir ku jira waxa ay ka hadlayaan culumta maadiga ah sida culumta culumu dabiica ama culumta dabiiciga ah sida buuraha ee dhulka badaha iyo xayawaanaadka dunida ku nool kalaraantooda kala duwan iyo dabeecadahooda iyo waxooda kala duwan ka hadlaya intaasi marka uu ilaahay ka hadlay ee uu tilmaamay in ay ka mid yihiin aayadihiisa waxa uu ilaahay gadaal ka sheegay in dadka ilaahay sida dhabka ah uga xabsada ee ilaahay aqoonsada ilaahay garta inay yihiin dadka culummada ah culummadaasi ayaa waxa uu digtoorku leeyahay maadaama aayaddu ay ka hadlaysay culumtii dabeeciga waxaa halkaasi aan ka fahmaynaa in xataa qofku haddii uu culumta maadiga ah barto uu ilaahay garanayo oo ilaahay garanayo waxa uu ka wadaa in uu aqoonsanayo in ilaah dunidan maamulo uu jiro waxa uu dhacda inta badanna in ay qaar badani ay ku islaamaan waxa uu soo qaadanayaa Einstein oo aan wada naqaano oo uu leeyahay Einstein waxa uu wax badan ku ogaaday hawada sare iyo kowkabyada takhasus badan ayuu u lahaa waxa weeye culumta maadiga ugu dambeynna waxa uu yidhi hadal cajiib ah waxa uuna dhahay kownkan aan joogno waxaa ka dambeeya awood balse laakiin awood weliba wuxuu dhahay caqliga bani aadamka dhaafsan waxa uu dhahayna anigu awooddaas waan garan waayey adiga oo muslim ah waxaad garanaysaa awoodda dunidan ka dambeysa ee maamulaysa in ay tahay ilaahay balse isagu waxa uu ku dareemay inay awooddaasi jirto waxa weeye aqoontii maadiga ahayd ee uu bartay sidaas darteed adiga ayaa ciwaankaas ama jabtarkaasi hoos u sii geli si aad uga faa'iido jabtarka shanaad waxa uu kaga hadlayaa culummada islaamku ama xadaaradda islaamku ilbaxnimada islaamka iyo sidii ay dunida wax ugu soo biirisay tusaalayaal badan ayuu soo qaadanayaa dhiigga wareegiisa iyo sida uu dhiigga u shaqeeyo waxaa soo saaray culumo islaam ah sidoo kale aragtida ah in awal waxaa dunida dusheeda ama guudkeeda hawada sare waxaa dhulka dushiisa ama guudkiisa hawada sare mari jiray shibraha oon balse nin islaam ah oo muslim ah ayaa aragtida ah in hawada sare shimbiraha lala mari karo ay ku soo dhacday iskuna dayay inuu duulo dabeetana wixii uu isku dayaya ama duulimaadkii isku dayay ay sababtay inuu intuu isku xirxiro wax duulo hawada sare kadibna ay sababtay intuu soo dhaco in uu sidaasi dhabarka kaga jabo oo uu ku dhinto ilaa haddana marka laga hadlayo diyaaradaha iyo teknolojiyadda laga gaadhay mar walba lasoo qaato magaciisa waana ilbaxnimadii ay muslimiintu soo kordhiyeen waxaa ka mid ah waxyaabaha uu soo gudbinayo digtoorku buugga dhexdiisa in ummadda muslimkii ay tahay xadaaradda dunida dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ah tusaalayaasha uu soo qaadanayo amase aan ilaa maanta aan dareemayno aqoonta aan dhiganana ay tahay
tirada aljabraha ama xisaabta aljabraha ah in uu keenay nin muslim ah, sidoo kale muslimiinta in aan looga horeynin cilmiga dhakhtarka oo ay iyagu ugu horeeyeen caalamka kale marka laga reebo ee dadka. Marka aan xisaabina xalashaan dadkaasi oo reer galbeedka ahaa oo xilliyadaasi ilbaxnimadoodu ay aad u hooseysay, sidoo kale wuxuu soo gudbinayaa oo jabtarkaasi ugu soo gudbinayaa in muslimiinta aan loogu horeynin cilmiga kan ee ka hadlaya juqraafiga iyo dunidu sida ay u taallo. Waa jabtarkii u dambeeyey. Jabtarka kan waxa uu kaga hadlayaa culummada la yidhaahdo mustashriqiinta oo bartay culumta Islaamka si ay Islaamka u dumiyaan. Waa mustashriqiinta oo la rabo Islaamka in tashwiish lagu geliyo, oo kutub badan qora, Qur-aanka xifdiyey, axaadiis badan bartay, taariikhda Islaamka bartay, ilbaxnimadii Islaamka bartay si ay Islaamka shaki ugu geliyaan, ayaa waxa ay ka mahraati kaceen in Islaamku uu ahaa xadaarad iyo thawrad cilmi oo dunidan u soo baxday. Waxaana ka mid ah culummo badan ama niman badan oo maaragtay aqoon u yeeshay bartayna, inkasta oo niyadoodu ahayd in muslimka ay ku tashwiish geliyaan, haddana makhraati waxaa la dhahaa cadowgaagu wuxuu kugu makhraati kaco, yacni wax ka fiicani ma jiro. Haddana muslimiintii uga makhraati kacay inay ahaayeen dad xadaarad dunida iyo ilbaxnimo dunida u horseeday. Buugga kan waxaad ka heli kartaa Google-ka haddii aad carabi fahmi kartana waad ku akhrisan karaysaa, haddii kalena waxaad awoodaa teknolojiyadii maanta way ballaadhatay in aad translate dahdo oo aad tarjumato meel walba iyo ciwaan walba oo aad u baahan tahayna aad si gaar ah aad u tarjumato si aad wax badan uga ogaato. Video-ga haddii aad dhamaysatay, gaarsii dadka asxaabtaada ah si ay iyaguna uga faa'iidaan. Waa Axmed Cayn Sane oo idin leh salaamu calaykum iyo kulan dambe.